shuruudeeha iyo qaacidooyinkayuu ku imaanayey madaxweynaha soomaaliya oo fila soomaaliya fariisanaya soomaali guud ahaan gaar ahaan maamul goboleedyadu ama somalilandeh ama puntlanddeh ama galmudug dheh see maamul goboleedka madaxweynuhu see ku imaanayo qodobka labaad brofesor axmed ismaaciil samater wuxuu rabaa inuu xisbi inta ku tartamo sidaa madaxweyne kaga noqda somalilan iyo hargeyso waa qodobka labaad wey qodobka saddexaad muu doonayo inuu yidhaahdo waxaan ahay nin samaroon siciid ah maamul goboleed samaroon siciid baan samaysan wixii kale oo derisyada sida ciise iyo mataqaanaa gabooyo iyo maxaan ku ra wixii kaloo soomaaliya oo daris la ah samaroon siciid gobolka awda iyo gobollada kaleo somalilan ayaan isku darsanayaa sidaasaan ku gelayaa tartanka mataqaanaa anigoo ah nin samaroon siciid ah oo xisbi samaystay laakiin xisbigaasu lafdhawartiisi iyo saldhigiisu uu yahay iyo maamul goboleedkaasu qabiilka nasabkayga samaroon siciid oo aan ka dhashay aniga axmed ismaaciil samatara inuu dhaha ma rabo saddexdaa qodob ayaan warka u kala qaaday marka ugu horeysa waxaa horta ka hadlahayaa madaxweynaha soomaaliya ilaa sagaashan kowdii seebaa lagu helaa shuruudaha iyo qaacidooyina ninka madaxweyne ka noqonay villa soomaliya xamar see lagu helaa waa laba qaacidowey inaad jabhad noqoto ama jabhad qabiil noqoto ama jabhad diinad noqoto oo qoryiqaato dadka layso oo dad badan aad layso madaxweyne waa lagu noqdaa vila soomaaliya xamar oo dhiig badan daadiso waxaa kalo noqdaa shisheeyaha inta u tegtid inaad lacag iyo ciidan wada socdo ka soo qaadasid ama lacag kaasha ka soo qaadasido dadka xildhibaanada u qaybisid o ku doortaan oo laalursid oo intaas oo milyan la timaadid dhowr boorso oo mataqaan dollar ah ama dollarkii iyo dowlado macal taangiiroodi macal ciidankoodii wata oo adigao ku gelbinaya madaxtooyada ku geynaya oo garab taagan oo shisheeya inaad keensato labadaas qodob ayaa soomaaliya wax lagu noqonayay ilaa sagaashan koodii markuu dowladdii maxamed shaa bare oo dhexe ay meesha ka baxday maamul goboleedyada waxay ku samaysmeen iyaguna labada ay ku samaysantay filla soomaaliya labadaasoo kale lagu tagaa ama o inaad xoog ku qabsataa maamul goboleedkaas oo dad badan laysaa ticnica iyo urursataa ama inaad lacagkaasha la timaada oo dadka laaluusta oo sidaa marka lagu doorta ama inaada la timaado dowlado shisheeye oo tichnica iyo askar kugu soo dara lacagna ku siiya kursiga xoog kugu saara waa isku mid waxba kuma kala duwana macanaha midna waa madaxwyne somaliya noqonaysa midna maamul goboleed qabiilka adigu ka dhalatay iyo deegaankaaga ad u noqonaysa haddaan ku bilowno cabdilqaasim labadii kun barnaamijka waxaa watay nimankan reer galbeedkabaa keensaday ismaaciil bay usoo mareen iyo faransiiska faransiisna wuxuu keensaday a ogaadyau dhintoo la oran jiray brfeor maxamed cabdi gandi oo jaamacad bariisa macallinka ahaa faransiiska waxay isku dareen barfesor maxamed cabdi gandi iyo ninkii la yidraahdo cumar smaaciil ismaaciil cumar geelle waxay dhaheen soomaaliya buuk baan u qorna haddaan reer galbeednahayan sanaa ka soo wareegtay waxaan ugu talagalnay in loo kala jarjaro maamul goboleedyo qabiil qabiil ah si meesha looga saaro inaan dowlad dhexe oo central govrmenta oo tii lidanki la caasaasaya aa dii dhacday aadan cabdile cabdiraseaq cali sarmarke maxamed saal bare si ayse usoo noqon ee meesha looga saaro waa in dadkan qabiil qabiil loo kala saara qabiil qabiil si loogu kala saarana waa in maamulgoboleedyo qabiil ku salaysan iyo gobol gobol iyo degmo degmo loo kala saaraa marka waxaad ku bilowdaa inaad marka hore tiraahdiid si arintaas ay u fahmaan oo m marka hore ayadoo jilcsan loogu dhiibo oo doqon magaratay ah ayaa shan qayboodbaa wax loo qaybsanayaa soomaaliya maadaama la diriray oo dulia bara kadib qabiilqabiil loo diriray xal kale lama heli karo in qabiil walain kuu qaybmaa soomaaliya marka wax ku qaybsado or y v kii baa la qabiileeyey oo irri somale iyo cabdil qasim u doortay ninka la yiraahdo maxaa ku aradaa ismaaciil cumar gelle oo isaga mabaadiiis ka mid tahay isaga iyo adeerkiisa kaorey mesha ku wareejiya xasan gule waa lara iri somale iyo waa layiraa faransiiska inaan marna laga dabaharin oo dhinaca faransiiska u waardiyeeye jabuuti ku waardiyeeyo qoyskan ree mataqaanaa xassan gule abdon iyo imaail umar geel soomaalidana qabiil layira irir samale kula dhamo kala saarsaaro kala qqaybiyo si soomalia marwalba u burburto oo ashaqa faransiiska u haya reer galbeedka ismaail cumar gel yo adeern hanjira idaas cabdulqaasim ku soo baay markuu amartgey abgaal waa diide hagirta qaarkood sacad ugu horeeya waadiide idiibuku dhamaystay waaayimidnlr cbdulaahi yuusuf oo etoobianawata dekadii boosaaso laag ka soo qaatana wata cidauntlandna wata ciidankiisii buntland kuwii etoobia isu darsaday yo lacagtiisi dekad kasoo qaatay booaaosaauu madaxwene filasomaaliaku tgay xoog iyoashlacagna waa wataa maamul goboleedkii ciidan ka soo kaxaystana waa wataa oo qabiilkiisi etoopiana wuu wata filasomaaliasaaku tegay hariifna see ku tegey o aga bedelay cabdullasna wuuu kutegay sidii cabdullaoo kale hawiyuu urursaday magac diin buu ku gabaday qamiis io kofiya wuxuu qaatay cumamad guudan oo sacuudiga laga leeyahay oo anaqa yuniformka sacudi aa formadiwaitacaalsadiaaae marka hawiyihiisisuabry iyagoo hawiye ah laakiin shaati diin iyo magac mataqan muqaawamo howan ayay cabdulla qaabqa oo dirireen oy madaxtooyadii xamar u diideen oo ilaa baydhaba ila xamar ku dagaalamayeen qabiilkiisiiba asna ku helay o markaa reergalbeedka dheendaarood ha laga qaado cabdulla yuusufa hawiyaha loo dhiibo oo ah ninkan muqaamada haysta oo la dhao sheekh shariif ninkaasuna asna wuxuu kuyimi wolloornimadiisiiy jabhadnimadiisiiy qabiilkiisii hawiyanimo iyo muqaawamadiisii xisbidiimeedkiisii oo lagu daray hawiyihiisii oo lagu daray wolloornimo iyo mataqa inuu dagaalamay oo dad badan laayay iyo dhiiggaasu asna ku helay maxaa bedelay xaansi maamuudka hada ah ayaa bedelay muxuu ku bedelay lacaga laga soo qaaday shisheeye oo loo qeybi xildhibaanadii ayaa lagu doortay ninka layiraahdo xashi maamud yaa ku xigay farmaajo farmaajona lacaga laga soo qaadayiheeye ayaa lagu doortay yaakuxigay xahi maamudoo hadda ah asagana lacaga e laga soo qaatay baa lagu doortay intaa markay fila soomaaliya tahay ninkaan hadda ka hadlayna brsor axmed ismaaiil samatar xamar buu tegay asagoo leh madaxweyne soomaali baa rabaao xisbii la oran jiray muxuu ahaa himilo qaran mise hiil qaran x noocaasa ayuu watay oo minnesota maraykan kusoo samaystay wuu soo noqday asagii cali kaliif galar oo asna rabiy gudoomiyaha mataqaan golaha shacabka labadiiba waa soo waayeen maraykan mee kusoo noqdeenna waxay ka warbixiyeen mataqan waxay meesha kusoo arkeen waasigii oran jira sheekadii blanti uugu magacdaray lntlntwaa er engliis macnaa waxaweye si waxaan u hadlayaa macnaha si qayaxan oo dirka laga qaaday hadalko aan hadal waayeel iyo hadal sarbeeb iyo hadal macnaha la qurxiyey aan ahayn oo inta xumeed laga saara hadal siduu u ahaa oo qayaxan ayaan ku hadlaya waa sagii lahaa waa kii yiri shariif wuxuu igu yiri dirtaa lagu joogaa mataqaan soomaliya madawn filsa lagu fadhiyaa dulqaadkeede weligiin adinka dulqaadkiina hawiyadaarood madaxweynihii bramiska ku haysteen

amed maail amatoo maran u noaaibkaalhalka markay marayso buugtii somaaliafilla soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo iyo xisbigiisii labadiiba uu xiray amed mailsamat wuwareegay barnaamij uu kasoo horjeedi jiray ilaa oo meelkasa kaga hadli jira caan u ahaa oo ahaa somaaliweyn iyo waa la somalilan ina guoni diidanaa ayuu marka la soo baxay greenka ahaa ayuu wuxuu u bedeshay mataqaanaa ylowbuu ye, ye, kadhiga alarkiiu badeshay atiiis wuuu yii hada laga bilaabo wa somalilan waa inay maamul goboleed noqotaa maamul madax banaan oo soomaalia ka golay oo dowlad ah madax banaan i noqoto waa kii u diidanaa ilaa laba kun labt wuu ka horeeye adibna wuxuu yidi waa inaan anuuna ka qaybgalaa oo aan noqoda nin siyaasio somalilanoo madaxweynena aanxelaa xisbi lera hillacan wuu samaysta halkaasay arintu caawa maraysaa shacabka soomaaliyeed qodobkaan rabaa inaan ka hadlo intaan waxaan uu talagalay hordhac ahaa inan ku fahansiiyo si aan meeshan usocdo hadalka u garata waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo farqiga u dhaxeeya garaad jaamca garaad cali iyo bursor cali khaliif galayr iyo khatume state oo hadda maamul goboleed dowladda xalshii maxamuud ugu dhawaaqday iyo brimistera iyo wasiirka arrimaha gudaha maamul samaystay hadda dhulkoodii u madax bannaan dhulkoodii wada haysta kulligiis ayau ismaamulaya siday ku gaareen guushaas iyo barnaamijka samaroon siciid caawa ay marayso waas cabdirashiid iyo brofesor axmed ismaaciil samatar labadaasaan waxaa rabaa marka isbardhig in aan ku sameeyo si aan meeshaan u socdo hadalka aan u gaaro iyo ujeedkaan warkaan ka leeyahay garaad jaamac garaad cali somaliland markii laba ku dod soo gashay laascaano wuu diiday laascaano waa isaga baxay meel saaxa la yiraado anuu garamaylewaasonaa buuhodletmalamabuuhoodlindhaaetbimadigawaa jilibkiisa meeshay degaan cali khaliif galeyrna wu samaytaywh katum tat ama sc s c waxay soo joogtaba haddana khaatumo ayaa loo beddelay dhinacaasna wuxuu ka waday cali khaliif gallayr halgan siyaasadeed oo dhulbahante qabiilkiisa iyo dadka la dega oo fikishini iyo nimankan la yidhaahdo ma dhibaan garaad inay maamul s s c samaystaan maxaan ku rahdaa ay iyagu dowlad goboleed noqdaan lamida somaliland iyo puntland dhinacna dhaqankii ugaaska waxaal dhaqankii dhulbahante ninkii ugu sarreeyey afar tobanka garaad oo asalka ahaa dhaqanka dhulbahante ayay isku fikir ahaayeen oo diidanaayeen somalilan la wada leeyahay oo loo siman yahay oo madaxweynaheeda logu kaltamo dadkii ingiriis gumaysan jiray waqooyi galbeed soomaaliya gobollada waqooyiga oo lixdankii labaatan iyo lixdii juun calanka qaatay aahakodii adi hirgeli weyday intii wada deganayd in qolo walba ay teran madaxweyne noqoto annaga dhulbahantaa waa ka tagnay maamulkan somalilan oo isaaq leeyahay iskuna bedelaya isaaq kligiis waan ka tagnay saasay isku raacsanaayeen garaad jaamac garaad cali iyo cali kaliif galeyr oo ay kaga maqnaayeen somalilan dhinacii dhaqankana waa ku dagaalamayeen oo waxay lahayeen anagu somalilan ma nihin sababtu nimaaaswaba <muchas>, lamaana samaysanwanalamalihin so wax gooniyahaan doonaynaa ama waxaan doonanaa somalia lawada leeyahayo afartii sana ama shantii sanaba uu qabiil gooniya madaxweyne noqdo mar samaroonsiciid noqdo mar gabooye noqdo mar ciisa noqdo mar maxaankurada dhulbahanta noqdo mar isaaq noqdo aan sidaa u kaltan haddii kale meesha ha lagu kalto oo hal qabiilqskahaysana laa laaabaaaatsadde warkaas qayaxan oo leexleexa lahayn ayaa garaad jaamac garaad cali iyo brfesor cali khaliif galeer isku raacsanayeen isaaq iyo ninka markaa madaxweynaha somaliland ah oo isaaqana ay ku wada hadlayeen sidiibuu cali khaliif galeer ku dhintay mashruuc la yidraahda tabliiq siyaasadeed asagoo ay wada wadaan ninka la yiraahdo borfesor axmed ismaaciil samatar oo samaroonah haddao warkiisa dhageystay isaga wuxuu ydhi aniga meesha tabliiqa waxay u ahayd cali khaliif galeyr aniga tabliiq ima ahayn magaca kale ayay ii ahayd buu yiri dabuub buuyii aniga dabuub bay ahayd warkaygii aan kula wareegaya somalilan dabuub buu ahaa dabuub oo isugu dhex jira tabasho iyo maxaanku rahdaa iyo farxad laakiin tabliiqa magaca waxaa samaystay iska laha cali khaliif galeyr buu yii laakiin way wada socdeen hargeysa ka wada hadlayeen burabay ka wada hadlayeen hadba meel bay isku raacayeen waxay baadigoobayeen somalilan lo wada leeyahayo jun ingiriisku dadku ku wareejiyey waqooyiga soomaaliya maamul ay wada leeyihiin oo madaxweynaheeda ku kaltamaan ayay nimankaa raadinayeen meesha nimanka isaaqna ay taagan yihiin anagu siyaa baraa la dirirnay rag baa naga dhintay rag baa naga dhaawacmay kayadanadan usoo cabnay ilaadaatoban sano ayaan duur ku jirnay oo samaroonna cid ka dhiman dhulbaantana cid ka dhiman marka waxaad leedihin adinka dhulbaahantahaa gudoomiyaha golaha shacabka adinka samaroon sicida waaa leedi madaweyne kuxigeenka labadaasuna waa maqaarsaar samaaarsqmanlaanwey waa iska kaya gwaaa kamid noqonsaa dada u nala degan meea nala og laakin bawarna malihidin madaxweyn ku-xigeenkua bawar male golahahacab gudoiyna bawar maleh waa qof iska joog manaa oo skasambal ah oo lagu qancinay dhulbaantiy samaron laakiin meeshaan madaxweyne iyo ku-xigeen iyo golo shacab waaba waa inu qofu isaaq noqda aduu isaaq ahan waaan jabhad soo dagaalantay dad ka dhinten dadka dhaawacmendhiiged dhulkaku baay hantiyadii dhammaatay maaankuraada kaadi soo cabay rag soo baaba-ay ayaa meeshaan iskale waa caliga muuse biiiy inakaahiny waa lamidka jabhadii nm ay ku xisaabtamayaan ilaa ilaaa deertaan barnaamijka mashruuca meesha yaalla marka waa sida markay halkaa marayso ugaas cabdirashiid warkiisi waa caddaystay ugaaska samaroon wuxuu yidri sidaan aniga tolkay ma anfacdo mar haddaan madaxweyne anan helaynin maamul loo dhan yahay oo qofku uu xaqiisa qaadan aysan jirin ay noqoto meesha isaaq unbaa mataqaan kow ah boqolna isaaqaba ah tiradu isaaq bay ka bilaabataa isaaq bay ku dhammaataa beesha dhexe aniu waa diiduy asagiiyo muuse bixna waa direen dalkana waa isaga tegay inuu soo gulo ayaan dhawey damcay muusea weerar ku qaaday haddana waa la celiyey waa asaga hadda aadsawo ag fadhiya ninkilia garaajaamacgaraad cali lika ama ha guulaysto ugaas cabdirashiid ugaaska samaroon ama ha guul daraysto laakiin wuxuu qaatay mabda la yaqaan oo soomaaliyana ka jira oo ah haddaad xaqaaga weydo ama inaa iska simirto ama inaad dagaalanto ninkaan marka inuu dagaalamo ayuu go'aansaday waanwuxuu u fadhiyaa adsabona waa dagaal iyo qalab iyo rag urursi wey kaftan iyo ciyaar maaha si anu u arko waayahay adiga marka maxaa ku mabdaah adiga brsor axmed ismaaciil samatara oo u qodbaynaya mataqaanaa reer samaroon awdal ugu qodbaynay saan umalaynayo qodbadan gora dhacda maqn mardhawaan dhegeyst lakinmahaladhad ma daaadda le dhawaaaa ubato laba asbuukahor melada ya daadiga maxaa ku mabdaa axmed imaaiilamatar ninka siyaasigau siyaasadda wuxuu kusoo galaa mabda la yaqaano dadka u sheega dadkuna ku ogaadaan adiga waa ku naqaan mabdaaagu mabda diinmaa sida sheekh shariif oo kale nin culamad guuduna sacuudiga soo qaata e qur-aanna akhriya kitaabana masaajid ka akriya oo shiikha olodho sheekh axmed ismacal santer mati adiga soomaliya wxay ku yaqaanaan o profesonal ku tahay nin profesora jaamacad kutaal minesota maraycan economic iyo political ka dhiga baa lagu yaqaanaa marka waxaa taay nin siyaasi ah oo soomaaliarfessorn ah rofessonalkiisuna yahay omarka waxaa lagaa rabaa adiga mabdaa maxaa ku ah aniga ilaa hadda intaan kaa dhegeystay mabdaaaga waxaan u arka ah markii horena soomaaliya aad ku aaddeelabku takii oo ku tartantay madaxweyne u tartantay adoo le afar qodob baan wataa waagaasna waa ku dhegeysanay marka xamar qodbadda maalinka hadlaysay warkaaga waadhegeysana afar qodob saaiyoli qodomaaq ayaa wataa baad heegysa taa markay kaa soo xirantay magda aagii o dhan baad bedeshay waxaan kumaahmaahday nin ekonomistaa oo ingiriis ah ayaa wuxuuyi haddii qaacidadaas kuu socon weydo haddee waa inaad ka socotaa a qaacido kala raasataa marka aniga qaacidadii waa socon weyd xamar inaa madaxweyne ka noqdo mid waxaan raadinaya madaxweyne somalilan warkii hadda aan kaa dhegeystay wuxuu ahaa makaahiil iyo maxamed case iyo jilib jilib iyo samaroon siciid iyo gadabirse waxbaa lagu heli maaye xisbi waxaan samaystay hilaac la dhehe annaga samaroon iyo soomaalida kale oo mataqaanaa degta somalilan ama isaaq ha ahaado ama dhulbahanti a ha ahaado magacan hilaacna waxaa sameeyey nin isaaq aho hargeysa jogo dhakhtarah ayaa tiri marka inaan qabiilooyin kala duwan oo dadka somalilan dagaal ama lix qabiil ha noqdeen ama toban qabiile ayaan xisbigan isugu keenahayaa waan tartamayaa haddii markaa tartankaas la diido ooay ku soo dhammaato qofaan isaaqahayn madaxweyne ma noqonayo markaas iyada ah annaga samaron saciida waa inaan ka tisanaa waxaan samayn lahayn asaga mabda u u wata sidaas anuu u arkaa ugaaskii samaroon siciid waa eedeeyey ninka la yiraahdo axmed ismaciil samater wuxuu ku eedeeyey inuu ugaasku yiri ugaas cabdirashiid weeye ugaaska samaroon wax naga dhexeeya anigii muuse bixe ma jirto ciidankiisa ha kala baxo wow dhulka samaroon siciid ha la kala tago taa wuxuu ku macneeyey barsor axmed ismaaciil samater bam nucleyer buu tuuray ugaaska samaroon so ugaas cabdirashiid waxaanla rabaa haddaad tuurayso bam inaad horka saacaddaa tuuraysid meesha ku dhacayo dhibaatada ka imaanaysa intaada tuurin inaad ka fekerto wuxuu kaloo ku eedeeyey inuu nin yarna yahay waxaa la taliyaana aysa dad qwality leh oo mug iyo miisaan leh oo inay ugaas la taliyaan aan ku habboonay inay yihiinna wuu ku eedeeyey meesha ugu dhow oo asaga fikirkiisa borfsor axmed ismaaciil samatar iyo ugaas cabdirashiid isugu imaan karaanna waxaa weeye waa qodobkan wuuu yiri sadla waaa ka ficnay t mawaaigtwsoo igtwar ugaaskasoo ig was cabdirasiid cabdirashiid wuuu yiri waa in samaro ulkiisa ka baxaa musa bixi wax naga dheeyaamal lau kala taga meesa waaa ka haboonad bu yiiwas cabdirashiid inuu yiraahdo aniga tolka xisbu samaytayiba ia gudoomiya u yahay haduuyahay amed maal smatar xisbigaasaan samaysannay doorashadan hadeertaan la gelayo labaatan labaat saddexda haddii ay diidaan nimankaan isaaq oo muuse bixiiyo tolkiis ama habar awal ha noqdeen ama garxajis ama nimankan la dhaho maxaanku rahdaa habar jeclo ama arab ama ayuub adi sideedda oday hadiiay diidaan oo isaaq markaas aniga ugaaskuwaa israacaynaa iyo qabiilkanaga samaron siciid wixii aan samayn lahayn ayaan ka tashanaynaa sidaas inuu yiraahdo ayaaficnay meesa laba qodob baa kala soo dhexbaxaann qodobka koowaad haddii uusan asagu la taliyo u ahayn ugaas cabdirasiida ugaaska samaroon ugaaskooda barso amed samatar wuxuu aaminsanyy dadka intiisa kale inay waxgarn asaga kelyau wagaranay samaro dhan waana qalab uu ku jiro oo dadka kaga aaminsan yahay firad dad ka qabo aa irad qalab we wuuu qabaa asaga keliya inuu wax garanhayo laakiin samaroon siciidoo dhan waxa la taliya ugaaska in la waayey waxa la taliyaana aysan qality lahayn macnaheedu waxay noqonesaa samaron siciid wawayaqaan anigabasa ka jira waana qalab qodob kale wuxuu rabaa asaga qaabku u arko oo ah inuu isaaq iyo somalilan ula macaamiltamo oo ah inuu xisbi samaysto soomaalida mataqaana ka kooban reerwaqooyi galbeed ama dadit lixda qaatay danki calanka inuu midba dhowr qof ka soo kaxaysto asagoo dhahaya mataqa waxaan nahay somala dhanbaa ka koobannahay annaga qabiil keliya manihin reer somaliland marka waxay doonayaan fikir iyo xisbi in lou kala baxo oo madaxweynaha lagu helo saasaan ku helaya sidaa iyadoo uu sheegayo waaqiciga la joogo soomaaliya guud ahaan gaar ahaan somalilan gaar ahaan abaaxalada somaaliland ay ku sugan tahay marka la fiiriyo soola sanaag iyo ceyn iyo khaatimo stat oo maamul goboleeda oo ka go-da somaliland ka tagtayba meeshasamaron siciid ay taagan tahay shacabkeeda iyo ugaaskeedu meesha ciise taagan yahay marka la fiiriyo garxasi meeshuu taagan yahay arab meeshu taagan yahay habar jeclmtnaahabar awl mtmarka la qiimeyo barnaamijka axmed ismaaiil amatar waa qalad wey waxaa saxa oo waaqiciga la siman oo cabir laah ugaas cabdirashiidka samaron ugaaska samaroon ninkaasaa fikirkiisa ayaa waaqiciga hargeyso yaalla ninkaasaa yaa fahmay oo sax ah aan kuu jilciyo oan ku fahansiiyo marka si halkaas haddii kuugu adkaatay aan kuugu soo dhaweeyo waxaan ka soo bilaabaynaa xamar xamar waxaa labadii kun madaxweyne ka noqday soomaaliya cabdilqaasim qolomuu ahaa waa hawie yuu ka ahaa waa hiraab niman dhahawe yaa beddelay labadii kun iy afartii cabdullahi yuusuf yuu ahaa darood yuu ka ahaa majeerten yuu ka ahaa maxamuud saleebaan cabdulaahi yaa bedelay shariif shii axmed yuu ahaa hawii yuu ka ahaa abgaal yuu ka ahaa harti abgaal yaa beddelay xashii maxamuud yuu ahaa hawiye yuu ka ahaa abgaal yuu ahaa wacaysle yaa bedelay maxa abdullaahi farmaajo yuu ahaa darood yuu ahaa mareexaan yuu ka ahaa reer diinii yaa bedelay xashiiqoo soo noqday waayo waa hawiye waa abgaal waa wa caysle halkaa maxaan haynaa cabdullahi yuusuf oo hiraab ah waxaan haynaa shariif shii axamud oo hiraab ah waxaan haynaa xashi maxmud oo hiraab ah waa saddex nin oo hiraab ah oo ilaa labadii kunilaa aaaanaaadeadeatankaa sano soomaalafili soomaalia madaxwyne ka noqday waa isu hal jirib oo hawiyaoo hiraab ladhaa anadwaaa madaxwyne noqday cabdua yusuf oo ah daarood oo ah macerten oo ah maxamuud saleeban ninkii ku xigay oo badelay oo daaroodah waayo waa farmaajo farmaajo waayo waa mareexaan waa daarood baan leeh waa daarood waa mareexaan waa reer diini intaasaa soo martay labadii kun oo soomaaliya madaxweyne ka noqod siia soomaliya waa saddex nin oo hiraab ah oo isku hal jilib ah nin maxamuud saleebaana oo macerteana nin reer diiniya oo mareexaana oo labadaasuna daarood isku yihiin shantaa madaxweyne soomaaliya maraysaa ilaa labadii kun toban sanana madaxweyne ma jirin waayahay waxaan tegaynaa marka maamul goboleedyada maamul goboleedka waxaan ka bilaabaynaa sagaash sideeddii kii ugu horreeyey somal puntland waa majeerteen waa maxamuud saleebaan waa cabdulla yuusuf ninkii ugu horreeyy oo la doortay sagaashan iyo sideeddii yaa beddelay labadii kun iyo labadii jaamac cali jaamac waayo waa majeerteen waa maxamuud saleebaan waa cismaan maxamuud cabdulaa yuusufna waa cumar maxamuud waa laba jiri o maxamuud saleebaan yaa bedelay haddana cabdulla yusuf cadda muuse waayo waa majeerteen waa maxamuud salebaan waa ismaan maxamuud cadda muuse yaa bedelay faroole waayo waa majeerteen waa maxamuud salebaan waa ciise maxamuud yaa bedelay waa cabdiweli caligaas waayo waa majeerteen maxamuud salebaan cumar maxamuud yaa bedelay siciideni waa majeerteen waa maxamuud salebaan waa ismaan maxamuud caawana waxaa ka a puntland madaxweyne siciideni waayo sagaa sideedii waa cabdullah yuusuf waa cumar maxamuud faroole kadibna ayaa noqday waa cabdiwele caligaas waa cumar maxamuud waa labarina cumar maxamuuda cabdullah yuusuf laba teeram buu qaatay laba teeram wuxuu qaatay sagaashan sideedii labadii kun io labadii wuu diiday etobiya iyo lacagi xoog buu ku yimid wuu dagaalamay cadda muusa la diriray asgii cadda muusa loo garqaaday cadda muusa waalodagan xamar buraba nde saanagaadadadaba cumar maamdmald cabdula ysuf iyocabduaagaas yaa ku xigay markaa jaama ali jaama oo cabdulaahi la diriray oo markaa shacabka u tanaasulay ooyiiangudagaal da nasku dintaan oo majeerteen islaamiyo maxamuud salama doonay ninkaan waa tanaasula waxaa weeye marka waa jaamac oo mataqa maxamuud salebana oo cusmaan maamuuda oo majeerteena cadda muuse oo majeertena oo maxamuud salebaana oo cusmaan maxamuud waa laba cusmaan maxamuud jaamac alsha a csmaan maxamuud cadda muuse waa cusmaan maxamuud siciidanina waa cusmaan maxamuud marka maxay tahay waa shannin laba cumar maxamuuda oo cabdulla yuusufa iyo cabdiwey cali gaas waa cumar maxamuud jaamac cali jaamac cadda muuse siciiddeni waa cismaan maxamuud waa saddex cismaan maxamuud iyo laa cma mamud waa shan faroole oo ciise maxamuuda waa lix lixdaas madaxweyne ayay maraysaa puntlandi ilaa saa ilaa aaaanaad lixduna waa maxamuud saleman waa jihal jilif mathrtaanka mido waxaan tegaynaa markaa meesha la yidraahdo hargeysa iyo somalilan waxaa sagaashii kowdii dagaalka raggii waday iyo jabhadaha snm madax ka ah nin low tuur cabdiraxmaan tuur oo garxajisa laba sana kadib waxaa beddelay maxamad rm cigaal oo ah habar awar wuu dhintay waxaa beddelay nin sawaroon siciida oo la yidraahdo daahir riyaalakahi ninkaasoo madaxweyne ku-xigeen ahaa sideed sano ayuu madaxweyne ahaa ninka layira daar riyaalka laakiin madaxweynuhu a maxay tahay mamadaxweynihii ninka la yiraahdo cabdiraxmaan tuur oo kalea ma madaxweynihii ninka la yiraahdo maamud raacigaal oo kale maya waa madaxweyne maqaar saar ah oo warqadda loo qorayo oo hadalka loo sheegayo oo asaga wixii loo yeriya ku shaqeynaya oo habar awal amarkeeda ku shaqeynaya ayuu ahaa marka madaxweyne maahayn qofiska maqaar saara ayuu ahaa oo baawarka ay ku ilaashanayeen nimankan habar awal markaa isaga meesha waa ka saarayna madaxweyne maahayn sideedii sana madaxweyne ma ahayne wuxuu ahaa qof la isticmaalayo waxaa madaxweyne ahaa nimankan habar awal waxaa bedelay ninka la yiraahdo siilaanyo oo habar jecla waxaa bedelay muuse bixi oo habar awala waxaan haynaa marka afar madaxweyne kan samuraal meesha waa ka saarnay maadaama asaga usa baawar lahayn oo qof macnaha loo taliyo wax lo qorqorayo uu ahaa nin waa garxajs waa ninkii jabhadaha awlsiaba la diriray oo t kii soo geliyey berbere iyoaa burca iyo hargeysa ciidanka oo markay soo weerarayeen mey burca iyo hargeysa waxaa snm xukumay cabdiraxmaan tuur kadib waxaa bedelay ninkaa garxajs bu ahay waxaa bedelay nin habar awalo maxamed uraan ciganu dhe maau ragaal bana waxaa bedelaya nin habar jeclaah oo ah ninka layiraahdo axmed siilaany oo smmti ahaa haddana waxaa bedelay muuse bixi oo habar awalah oo smm ahaa marka waxaa maraylaa laba nin oo habar awal ah iyo nin garxajisa oo cabdiraxmaan tuur ah iyo nin habar jeclaah oo axmed siilay ah saddexdaasu marka lasoo uruuriyo waa nin isaaqa oo labana ay yihiin habarmagaade hal midna uu yahay habar xabuusheed oo silanya waa niman isaaqa ayagaa iska haysay soddoniyo sadde sano madaxweynaha somalilan samaroonna waxay lahayd madaxweyne ku-xigeen dhulbaantana wuxuu lahaa gudoomiyaha golaha shacabka qaacidada taala iyo sistamka soomaaliya guud ahaan yaalla ama maamul goboleed yaalla ama soomaali yaalla waa midkaa qabiilka ku salaysan qoriga ku salaysan lacagta kaashka ku salaysan waa saddexdaa qaacido hadday marka saas tahay waxaa marka barnaamijka uu wato axmed ismaaciil samatarmail samatar waa midaan ka shaqayneynin fila soomaaliyai xamar waa midaan ka shaqeyneynin puntland iyo maamul goboleda waa midaan ka shaqayneynin maamul goboleedkan somaliland kama shaqaynay macnaha qacidada uu wataa waaqicdo aan shaqeyneyn oo waxba ka jiri oo quraafad wey oo waaqiciga ayay ka hor imaaneysaa marka waa sheeke aan jirin w oo falsa ninka waaqiciga wajahaya oo xaqiiqda runta u nool ama waxa wa helo oo ha adkaado ama halaga adkaado waa ugaas cabdirashiid ugaaska samaron dhulbahantee markay arkeen barnaamijkan inay rabaan nimankaanu maqaar saar waxa la yidraahdo gudoomiyo golo shacab oo haddaba faratoon uu yahay ma geyno mana doonayno ay dheheen wayagaa maamulka samaystay maamulkoodana waxay ku heleen xabad waa la laayey markii la laayana waa dagaalameen waa isdifaaceen dhulkoodiina waa ka xoreyseen snm iyo muuse biixi maamul goboleedna waa samaysteen samaroon siciid markaa dal yo dabad waxaa laga rabaa qaacidada taala hargeysa inaad wax ku qaybsataan waxaa taala saddeaaacidohargeyso saddea aacido mid waa mida hadda aad ku sugan tiiin adinka samaroona oo saylici uo madaxweyne ku-xigeen maqaarsaara oo waxba aan ahayn oo wixii loo yeeriyay keliya ku shaqeynaya magacii qabiilka samaroonno meesha ku jooga kaas maqaarsaarka oo waxba aan ka jirin inaad aqbashaan ilama ama somaaliya gudahan isbeddasho oo somaliland kusoo noqoto soomaaliya oo la heshiiyo ama somaliland go'do dowlad gooniya noqoto ama ayadu iskeed inta u dirirta kale burburto mar labaad lasku yimaado ama halagu siro aol ama ha lagu siro burca ama hargeysa ama barbera ama maqameel kale mar labaad i waxaan ma shaqaynaa si kale iyo sistam kale ma sugu nimaan a garbar siman la yaa anawaa aaido idi dhulbaaanta inaad dagaalantaan oo xabadiina intaad qaadataan adinkana dadnka dhinto adinkua wadisaan oo dhulkiinainta li kaga baxooad xabad kaga saartaan jabada sm aada maamul samaysataan khaatumo oo kala ama awda stat ula baxa ama samaron stat ula baxe adinkiio wixii aad heli kartaan ama ciise ka dhigta ama gabooyo ka dhigta ama qolo kale ka dhigte inaad maamulkiina xabadiina iyo dhiiggiina sida dhulbaantaa ku heshaana waa qodob kale laakiin barnaamijkan oo brfr axmed ismaaciil samater uu akhrinahayo waa waxaan jirin waa waxaan qornayn waa haba yaraatee waa qaacido aan ka shaqaynn guud ahaan soomaaliya gaar ahaan somaliland aan ka shaqeyna we waxaan isgu yeeranayaa dad xisbi baan samaysanaya ka kooban reer somaliland madaxweyne u tartamaya saasaa laygu dooranaya waa sheeko aan jirinw weolondon u k waaa loo yaqaan farkudir waaa jira odayaal dad u badan odayaal waaweyn oo soomaaliya inta ka yimaada maqaaxyaha fariista oo

haddii qaacidadan uu sheegayo oo soomaaliya dad laysku dardaraybaa intay xisbi samaysta saas ku meel gaaray xamar iyo villa soomaaliya ay ka shaqeyn lahayd garowiya waxay ka shaqeyn lahayd puntland maamul goboleed kale ay ka shaqeyn lahayd meel walba waa saas waxaa soomaaliya wax lagu helayaa inaad rag urursato qoryo urursato jabhad noqoto dad layso soomaali ah u yeerato dad shisheeye ah oo dowlada ah lacagna ka soo qaata ciidan io taangiyaal ka soo kaxaysato waxa aragtad disho saasaad ku helaysaa madaxweyne filla soomaaliya ama lacag soo qaadatid shisheeye ka soo qaadatid oo marka saas madaxweyne lagu doorto baarlamaanka aada gadatid adigana qoladii lacagta ku siisay ay dibkaasoo amrayso oo teleefoonkugu hageyso waxay ku dhahaankeliya ad ku shaqaynaysa qaacidada noocaasa waxaa ayadana saldhigu ah oo kuw heliya ninkaasu inuu yahay magaalada doorasho ka dhacayso hadday villa soomaaliya tahaana waa inay yihiin qolada hawiye ugu laan dheeraysan iyo qolo daarad ugu laan dheeraysan hawiye irir baa ugu laandheeraysan aaaleyaywaala uh, hraab hiraab baa ugu laandheeraysan saddex nin baa madaxweyne noqotay cabdulqaasim sheekh shariif iyo xaashi maxamuud daaroodka maxamuud saleemai reer diini iyo nimird maxamed subeer ayaa uu lan dheeraysan hadda waxaa brimiser ninka la yiraahdo xamse cabdi bare oo maxamed subeer ah farmaajo reer diinia brimiser noqday cumar cabdirashiid oo maxamuud sal ay brimir noqday cabdiweli caligaas oo maxamuud salama brimis noqday saacid shirdoon oo reer diinia noqday brimister waxaa noqday cabdiweli xiirna yuulka base yuulka caruurtu dhahaan kaasaa noqday ina reedinia marka hadaada madaxweyni brms ka noqonayso soomaalia iyo fila soomaaliya oo daaro tahay waa inaad ahaataa maxamuud saleeban ama riedini ahat ama maxamed suber ahaataa wli maamd sube waxaa ugu horeeya xamse cabdi bare wabaramisr sia caalanka loo qaatay maamed subeer ogaadeen absame waa halka nino barmsr kanoqa soomaalia awal kale waxaa isaga ceshanaye nimankan la dhaho reer dini maxamuud salebaan baa madaxweynaha iyo baram isaga ceshanayy daaroodka marka la dhaho qoladan isaaqaana waa ninka la yidraahdo magiciisa maxamed ibraahim cigaal oo baremsar noqday janankii la oran jiray ma taqaanaa janaal caynaanshe oo habar unis oo madaxweyne ku-xigeen seebara u noqday markay cinqaab ka qabsadeen asagaiy habayre markaa soomaaliya madaxweynaheeda brimisterkeeda maamul goboleedkeeda